munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo adeegyo dhinaca caafimaadka iyo cuntooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabaddan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ahaa ganacsatada gobolka Togdheer, cuqaal, haween, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa lagu qabtay xarun caafimaad oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee sida gaarka loo leeyahay lana yidhaahdo Horizon. Munaasabaddan ayaa sidoo kale albaabada loogu furayay hudheel casri ah oo ay maalgelisay islamarkaana furtay shirkadda caalamiga ah ee la yidhaahdo Horizon, taasoo ugu horeynba uu ka hadlay kana warbixiyay ujeedka furitaanka xarumahan iyo hudheelkan cusub. Maamulka shirkaddaasi Horizon, Cismaan oo Faarax Jaamac, waxa uu sheegay in ujeedadoodu tahay in waxyaabo cusub iyo adeegyo kala duwan ay ku soo kordhiyaan gobolka, isagoo carabka ku dhuftay in shirkadooda ay u muuqatay baahiya dhinaca caafimaadka ah, taasoo keentay buu yidhi in fikraddan ay abuuraan. Mas-uul kale waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey adeegyada ay bixin doonaan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogga saarayaan. Waxaanu yidhi cuntooyinkii oo kala jaada marka waxaanu soo kordhinay, waanu anagu ku dadaalaynaa xagga restoranka laftiisa, cunto tayo leh, dhadhan leh, qiimaheeduna uu jaban yahay, oo aanaan ugu talagelin inaanu afarta wax haysanno ka iibino, aanu ugu talagalay inaanu reebra oo dhan ka iibino. Marka waa quality oo dhadhankii ah iyo tayadii, at the same time ah qiimihii oo la tartami kara kuwa ugu yaryar, hudheelada ugu yaryar ee magaalada ku yaalla. Adeegyada caafimaad ee shirkaddan cusub bixinaysa oo ay ugu muhiimsan yihiin adeegyo caafimaad oo ay fulinayaan dhakhaatiir ajaanib ah oo u dhashay wadamada Hindiya, Pakistan iyo weliba wadamo kale oo ku yaalla Aasiya, ayaa shaqooyinkooda ugu waaweyni noqon doonaan qalliinka, daaweynta cudurrada guud iyo baadhitaano kala duwan. Adeegyadan ay soo kordhisay shirkadda Horizon ayaa sidoo kale ay ka mid yihiin cuntooyin kala duwan oo ay ka qayb qaadanayaan islamarkaana fulinayaan shaqaale ajaanib ahi. Adeegyadan oo noqon doona mid ka qayb qaata horumarka dhinac walba leh ee ka socda gobolkani Togdheer. Madaxsaabkii hore ee gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurro oo isna munaasabaddaas ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Togdheer ay faa'iido weyn u soo kordhisay shirkaddani. Waxaanu xusay in cisbitaalada gobolku aad u yaraayeen, gobolkuna uu sii ballaadhanayay, loona baahan yahay in adeegyo caafimaad oo ay fuliyaan dhakhaatiir ka timaada adduunku ay ka hirgasho gobolkani. Ama cisbitaaladigeenuna way yareed, waxa weeye cisbitaal baa lagu soo kordhay aad u qaaliya oo dad khubara ihi oo in badan soo shaqaynayay oo yaqaana caafimaadka aad u yaqaana ilaahay noo keenay. Xubno ka mid a bulshada reer Burco ayaa dhinacooda iyaguna aad u soo dhaweeyey howlaha iyo barnaamijyada cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Horizon iyo adeegyada caafimaad oo muhiim u ah bay yidhaahdeen gobolkani Togdheer. Barnaamijyadan iyo shaqooyinka cusub ee ay soo kordhiyaan inta badan qurbajooga gobolka iyo shirkadaha caalamiga ahi ayaa noqonaya mid wax weyn ka bedesha horumarka gobolka, isla markaana la jaanqaada hadba waqtiga lagu jiro iyo howlaha socda. Waxaana dabaqyada dhaadheer ee hudheelada ah iyo dhakhaatiirta cusubiba ay sababeen in gobolka Togdheer uu si weyn ula tartamo caasimadaha dalka iyo caasimadaha kale ee dalalka jaarka. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiicher, Shabakada Caalamiga Hadh Wanaag News, magaalada Burco.